qofka insaanka markuu rabo inuu isbedelo waxaa laga rabaa taqyiirku wuxuu leeyahay qaanuun buu leeyahay qawaaniin buu leeyahay qaanuunka kood waxaa weeye taqyiiru caqliyaad qofka inuu caqligiisa bedelo caqligiisa inuu bedelo maxaa laga wadaa waxaa laga wadaa qofka inuu muxuu haye noocu u dhaqmi jiray mushkiladda meeshay ka qabsatay iyo siday u qabsatay inuu bedelo oo muxuu haye uu dhinac kale u dhaqaaqo laakiin hadduu dhaho meeshii waan ku wadayaa sidii baan u wadayaa waxna inay bedelana waa muxuu haye waan rabaa waxba uma suurtagelayaa laakiin waxaa la rabaa qofka inuu caqliyaddii hore oo mushkiladda meeshay ka gaartay cilladda meeshay ka gaartay inuu bedelo nebi sa slamna wuxuu yidhi maa yundaqu lmu'minu juxratan maratayn god qof laba mar lagama qaniino maxaa laga wadaa qofka inuu ama muxuu haye qofka muminkaa inuu wadadii uu hadda ku fashilmay haddana inuu sii wado maaha qaanuunka koowaad wey oo mashaakiisha uu la tacaamulo waa inuu bedbedelaa oo caqligiisa bedelaa oo yacni uu haddana adeegsadaa qaabab kale inuu adeegsado sidau uga gudbo mushkiladda qaanuunka labaad waxaa waaye qaanuunu sadaaja qofka waxaa weeye qaanuunka waxaa waaye waa sida kanoo kale waaye qofka muxuu haye wuxuu rabaa inuu dariiqadii ku socdo uu sidiina u socdo haddana wuxuu rabaa natiijo ka badan sidii hore inuu helo yacni taas ma suurtagelayso soomaalidu waxay dhahaan bartiyaqaan baru ma korarto qofka mar kasta uu wax bedbedelo oo muxuu haye caqliyaddiisana uu la diriro waxyaaba usoo kordhaayo marka isbeddel haddaa u baahan tahay waxaa loo baahan yahay ama shaygaa ku fashilantay shay kale u bedelo wax weji kale yacni sidaa ugu soo guuleysatid oo guul u gaartid ama shaygii laftarkiisa dariiqada u sameynaysay bedel sidaa wax kugu soo baxaan macnaha muhiim ah marka waxay leedahay dariiqu isbedelka wuxuu leeyahay mucawaqaad waxyaaba ka hortagaayo mucawaqaad waxaa waaye waxa dad ku ah waxaa dad ku ah marka waxaa waaye mucawaqaadka koowaad waxaa waaye tawaquc natiija salbiya qofka inuu dhanka muxuu haye xumaanta bas u maleysanayaa nebi saa slam wuxuu yihi tafaaluu khayran tajiduu markaa rabtid muxuu haye inaad isbedeshid oo haddana aad isbedelaysid yacni wax khayr la rajee rajada koowaad oo amalkaagu inuu furan yahay hadduu qofka amal lahayn oo wax kasta xumaan dhankeeda ka arkayo waxba ma isbedeli karo midda labaad waxaa waaye alkhawf min alfashal alkhawf min ziyaadati alcamal yacni inuu shaqadii u kororto waa runoo qofka markuu inuu isbedelo rabo waxaa ku kordhaayo shaqada ku kordhaysa waxaa isbedelaya muxuu haye noloshiisa dhan baa isbedelaysa waxaa marka isbedelaya shaqada uu qabanayo waa isbedelaysaa waxaa galaya dadaal dheeraada daal dheeraada qofku marka hadduu ka baqaayo taasoo kale isma bedeli karo weligiis meeshiisu joogaya horumarna uma kordhaayo guul lama gaarayo waxaa kaloo ka mid a sucuubatu taqayur alcaadaat inuu qofka ku adag tahay dhaqamadiisa hore inuusan bedeli karin qofka mar kastuu dhaqankiisa bedeli karo waa qofka muxuu haye isbedeli kara matalan dhaqan baa haysatay wax baa la qabsatay waxaas inaad bedeshid oo dagaal ku samaysid waxyaaba tiro badan oo waxaa jirta dhaqamo khalkhaldan oo nolosheena ku jira marka see u bedeli karaa qofka wuxuu la qabsaday inuu iska bedelo rabaa marka dad waxaa jira oo aniga saana la qabsaday saana ku soconaya weligiis qofkaasu gal guul ma gaarayo markastuu qofka inuu guul gaaro rabo waa inuu dhaqamadiisana wax ka bedelaa muxuu haye dhanka muxuu haye wanaagan uu ka fiiriyaa qof kasta oo sharaysi badan muxuu haye meel ma gaarayo saasoo kale waxaa waaye ducful itisaal dadka ku xeeran inuusa la xiriiri karin waxyaabaha muxuu haye ku burburaan mu'asasaadka qofka macnaha qofka kale inaad ra'yigiisa aqbali kartid inaad muxuu haye aad la dhaqmi kartid inaad isfahmi kartaan taasna waxay kuu fududeynaysaa inaad isbedeli kartid inay mu'asasada dhan isbedeli karto kor iyo hoos mu'asaso waxaa laga wadaa macnaha wax kasta oo asaasan oo ama iskuul ha ahaado ama muxuu haye hay-aad ha ahaato wax walba inay isbedelaan hadday rabaan waa in itisaalka wanaajiyaan dadka kale macnaha xiriirka ay laleeyihiin waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha waxaa ka mid a muxuu haye qofka muxuu haye inuu mucawaqaad waxaa ku ah taqyiirka wuxuu ka imaanayaa qofka daakhilkiisa waa rabitaankiisa qofkaan isagaaba rabinba aslan muxuu haye mujtamacaan isagaan rabin mar kasta oo badato muxuu haye rabitaankiisa waxaa badanaysa sidau isku bedeli karo qofka hadduusan wixii rabin weliga aman ku akhri ama muxuu haye ama u sheeg waxba kama kororsanaysid sababta ugu weyn oo muxuu haye mujtamacaadka isla bedeli laayeen waxay leeyihiin mujtamac inuu isbedelo hadduu rabo cadow baa kor nooga imaaday dhibaatadii isaga khaladkiisa ma qaadan karo taqabul yacni inuu khaladkiisa qaato annagaa khaldan annagaa cilada halkaas naga jirtaa ciladahaaga inaad garan kartid qof haddii la weydiiyey muxuu haye la dhaho ceybahaaga sheeg oo tiri wuxuu arkayba ina taas arrintaas khalad tahay qof mar kasta uu isku arko inuu kaamil yahay isma bedeli karo
markastoo aad isku aragtid inaad intaas oo ceeb leedahay mar walbo ceebahaaga ceeb aad tirintooda aad ka badisid marka kale isbedelkaagana uu dhow yahay. Laakiin haddaaba isku aragtid binaad qof dhammaystiran tahay haddaad muxuu hay intaad ceebaada qor maxaa hadii lagu dhaho adoo shaqo lagu weydiina lagu dhaho maxaa ceebahaaga ka mid a maba taqaanid ba asna aniga ceeb ma balhi baa leedahay muxuu hay waxaa laga yaabaa nasiibka inuus ii gelin waxaasoo kale soomaalida dadka dhan waxay dhahaan waxay u saariyaan nasiibka nasiibka ilaah baa haya laakiin qofka inuu ceebihiisa garto uu daaweyn karo waa waxyaabaha u sahlay inuu isbedeli karo ummadana inay isbedeli karto. aayadda qur-aanka waxay leedahay ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim ilaahay ma bedelo qowm waxay ku jiraan ilaa ay ayaga isbedelaan. yacni maxaa laga wadaa ma isbedelka inuu dhan dhexdeena ka imaado ilaahay intuu muxuu haya noo keeno ummad kaloo naga fiican oo na bedasho ma imaanayso laakiin annaga inaan fakirno oo caqligeena bedelno caqligeena bedbedelno oo waxyaabaha adeegsanayna wasiilada inaan bedbedelno waxaasoo dhan muxuu haya waxay noo fududeyn kartaa inaan isbedelno oo sida aan dhinaca fiican u gudubno. sidaasoo kale ilah wuxuu yihi dalika biana allaha lam yaku mugayira nicmata ancamaha calaa qowmin ilaahay ma gedinaayo nimco uu ku nimceeyey muxuu haya qowm ma ka gedinaayo ilaa ay ayaga la imaadaan fasaad iyo faasuqnimo muxuu haya taasoo kale ilaahay nimcada kaama qaadaayo muxuu haya barwaaqada aa haysatidna kaama kaxaynayo ilaa adiga aa la imaatid muxuu haya wax isbedela. marka isbedelka hadduu xumaan yahayna anagu naga imaadaa hadduu samaan yahayna anagu naga imaadaa inta badan tadakhulka khaarijiga saameyntiisa way yartahay banaanka waxyaabaha ka imaada way yartahay saameyntiisa laakiin saameynta ugu badan waxaa waaye cilada anagee nagu jirtaa. marka qof walbo hadduu rabo inuu isbedelo waa inuu ciladiisa fiiriyaa oo tiriyaa.